barmaanka federaalka Soomaaliya wasiirada xildhibaanada gobolada Galmudug qodayaasha dhaqanka iyo salaadiinta saraakiisha ciidamada qaybada kala duwan saxaafadda dhammaan magac kasto halka lagu joogo waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxay noo tahay maanta runtii maalin ku weyn Galmudug taariikhi ah waxaan dhagax dhignay ama dah furnay xaruntii madaxtooyada dawladda Galmudug iyo qaybo ballaaran oo ay ku shaqeyn doonaan hay'adaha dawladda qaybo ka mid ah oo wasaaradaha waliba qaybo wasaaradaha ka mid ah ku shaqeyn doonaan ma ahan dhagax dhig waa daahfur waa shaqo bilow waa hadda la bilaabaya hawsheeda waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay uga mahadcelinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya dowladda oo qayb federaalka gacan naga siisay dhammaan waa uga mahadcelinaynaa cid kasta hawshaan la fududeysay ama qayb ka qaadatay waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay muddadii koobneyd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuri weyn loo dhiman dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajino oo hawshaa muhiimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dawladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajino saddex sano waa loo soo gabangabeynayaa dhismahan maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradiyayna waxaan leenahay annaga dib udhiskii iyo howlihii Galmudug kadib dhacay waa u taagannahay waana socdaan kuwo kale oo badanna jidka kusoo jiraan oo aan tani maanta ay bilow u tahay oo aan la sugtay waxaan la sugu weynay intaan ka dhisno hay-adihii dowladda ama xukuumadda ka dhisno waa la sugu weynaa dadaal ka horeeyaan bixinay waana lagu guuleystay sidaasayna u soconaysaa cid walbo islahayd Galmudug maaragtay dibadhaceeda doonaysana allah soo waxaan leenahay soo hanuriyo allah tuso horumarka iyo barwaaqada saasaan hawsha u wadaynaa saasay u soconaysaa deegaankana waxaan leenahay dowladda Galmudug gacantiina dhinaciina ka geysta adinkuna oo laga maarmi maayo inaad gacantiina hagaysataan aad iyo aad mahadsantihiin dhammaan hay-adihii aan ugu talagalnay iyo kambaniyadii gacanta ku hayay hawshiina hore ka bilaaba Oktoobarna waxaan u soo gelaynaa hadii la yiraahdo iyadoo aan furayo biidhnaa tacaala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu